إله إلا الله محمد رسول الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. إن بضم بالليبون بونيي قاريسة، إن بضم بالليقل الصهد لي قاريسة لي ركالايا قاريسة ويشدنتهاي قاريسة وينوريسة قاريسة أدن باكم قل إذا الجن والإنس قاريسة يتشوغان ما شاء الله ومل معيسن دم ما تان جاريس أرك لقى شكل ما يا جاريس وحندوني أن كهذا الموضوع أن كيرة تعبتو وكقدر واتشي ورا الكي موضوع التوبة حقيقة وحكوها بونا قف صالح إنه كهذا له توبة وايو هدي يقول الكلام من القلب إلى القلب وهي ليس من الشفاء شفاء إلى الأذنين، من الشفتين إلى الأذنين ما هذا من القلب إلى القلب عادة، وأنا لست أهلا له صراحة. وحكوها بنا ميبي لعله شيخ محمود من أهل القرآن يعلم ذلك أن كنته من نوع عبس إلهنا كهضلان، لكن إلهي سبحانه وتعالى أن يبتلي مركا وحي ربك تعتابنا يا بل لقى هي أما هي مركا وحن دين شيء أنت هل كم فردة قاعدا يرى كلل موفود موديد ما شاء الله تبارك الله أنت هل كم فردة أنت كب حسن أنت دبد شوكتا أنت قارسة شوكتا أنت كينيا شوكتا أنت أفريقيا شوكتا أنت أدنك أدن شوكتا قف أن دم بكل عين ولي ما تشره المير مو يعني كل عين ولد دم بليال بيننا هاي فمقل ومستقل قارئ يربي كيرة تعبتان قارئ ويكتر احتجين ويا النبي صلى الله عليه وسلم وهو لا ينطق عن الهوى وحي كل ابن آدم خطأ إن آدم أردني آدم وحر رأيت فرتيسي رجي الضمر وهو ذا الدنبي ليا دنبي جاوه وضا قالين ويقول عن دنبي وحا أبو خير بذنبه لكن النبي صلى الله عليه وسلم كوى الدنبي أي قالين كالتوبات كينا دنبي وعجيب مع صيد وحا الله إله ذا وعجيب سيدا أورك أما النافك جير الله الله إليا إيا النفط مع صيد مع صيد النفط أقول الله مع صيدنا هدي قر كم صوغ شو أيضا ملاصا سيدا بدا يؤسو محدا أما سيدا وبيغا أي سيقا بؤسو رغمتا سيدا بيا أي كو صوغ شا وحد أركس أمركا ودنها متشبع
wadnahaagii oo mutashabbic oo raali ka ah dembiga. Waxaan garanayaa markaan Sacuudiga ka tegay anoo ilmo yara, haddaan arko macsiyad wadnahay gariiri jiray, waayo maanu arag macsiyad, caruur baanu hayn. waxaanu lagu soo koriyey dumar wada niqaaban xijaaban inaan ku dhex noolaano. waxaanu ku soo koray masaajido eedaankooda aanu maqlayno. waxaanu ku soo dhex koray bulshad haddii aanu qalad sameyno lala odhanayo wariya ilaahay ka cabso. meel sigaarka qofka cabba mujrim uu ahaa baanu ayaanu ka soo baxnay. gabadhu hadday wejigeeda qaawiso waxay ahayd yacni diinta waa laga saari jiray. waxaana lagu dhex tuuray markaa meel ragga iyo dumarku halkan isku dhunkanayaan, halkan isa saaran yihiin, halkan gacmaha is haystaan, qaar ay qaawan yihiin. waxaan markan macsiyad arko wadnaha ay xanuuni jireen. macsiyadaasi marka iminkana markan arko ma bini aadamba ma xayawaanba danba kama galo, waayo alqalbi tashabbac ka dhargay, aad waan uga dharagnay. macsiyadada adigu u samaysay keliga aad samaysay sida goonida ah ama ha noqoto tii sheekhi uu ka hadlayay inama iyo hab la sheekaysta, ama ha noqoto xan hadii goor heblaaya la furayo, heblaaya la guursadayo, heblaaya sidan tiriyo, heblaaya way is caddaysaayo, sidaa uma casaayo waa beenalay, inuu heblaaya waa sidan, xan laysku afuufo ha noqoto, naftu markiiba kuma boodo, ku soo maxda, way u barata. waayo bini aadamku wuxuu lagu abuuray fitra. ina yaroo gaala ayaan arkay marka in ilmaha yari gabadhu waxaa noogu timi masaajidka, gabadhu hooyad ma xijaabna iska qaawantay. marka ilmaha yari kolba hooyadii markay funaanad ka yara dhacdo laabta u qarinaya, waa ilmo yar laabta u qarinaya, wuxuu leeyahay hooyad ayaan arkin in laabteeda iyo waa ilmo yar hadda. waayo cala alfitra kullu mawlud cala wulida kullu mawlud cala alfitra soo mayhayn. laakiin innaku macsiyadu marka inagu soo ayna soo gasho natashabbacu biha, marka cidda halkan fadhidaya, cidda ka maqanaya, cidda daawanaysa, cidda dhegaysanaysa, cidda maqli doonta, kulluna waxaanu nahay ahlu alkhata oo ahlu alakhta walmacaasi. waxaad moodaa markaa towbada inaad dadka khiyaar la siiyo, option la siiyey, niyo marka doontidna toobad keen, marka doontidna ka soco. xaqiiqaduna bikhilaafi dalik, taa way ka duwantay. inaad toobad keentid waa sandulle, cidi kaa baryi mayso, waa lagugu amray. soo wa aqiimu salaa laguma odhanin, wa aatu zakaa lasoo laguma odhanin, wa'muru bilmacruuf soo inalama odhanin, khamrigii ka fogaada zinada soo inalama odhanin. halkana ilaahay qur-aanka wuxuu inagu amray inaynu toobad keeno. watuubuu ila allaahi jamiic, ma aha wax lagaa baryayo, wax laga baryayo ma aha siciidoo bal toobad keeniyo, maxay kula tahay ma toobad keenaysaayo, an xaja ka soo noqday ii yara kaadiyo, waqtigii lagu toobad keenayay maan gaadhin, waxaa lagaa dhegaysan maayo, waa lagu amray, waa lagu amray. watuubuu ila allaah baa lagu yidhi, khiyaarka ma lihidba, choice-ka maba lihid, it is not yours. midaad ku doodi kartid ama odhan kartid wallahi hadhowba mar ka toobad keeniya ma jirto. ilaahayna meelkana wuxuu ku yihi ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi towbatan nasuuxa. toobaddu may noqonin hadigoor marmar baad moodaa toobaddu inay tahay mid ilaahay lagu maaweeliyo, subxaana allah, ilaahay lagu khiyaameeyo, ilaahay mogtay sida mogtay marmar maa ilmaha dhallinyarada hadigoor marka imtixaanka waa wada saalixiin ayaamaha imtixaanka maasha allah tabaraka way toobad keenaanoo heesay dhegaysan jireen, way iska dhigaanoo hablaha la sheekayn jireen, blog bay saaran ayaamahaasoo sawiradii midarga habluhu maasha allah layr bay soo saakaa, waxaa la yidhaha hodan caddan maasha allah. inta ayaamaha imtixaanka way joojiyaan hodan cadda iyo hodan madoob iyo waxaasoo dhanba, waayo waxay ogtahay waxay doonsa in ilaahay khiyaamasa tiraahda ayaamahan imtixaanka, bal ilaahayow ii hawl yara arrimaha imtixaanaan gelaya, ilaahay laguma ciyaaro. dadka qaar ba markay xajayaan ayay cid walba la hadlaan, waniyo bal wayn isku dhacnay, xoolayna waan iskura haysanay, bal isaamix waan soo xajayaay. halkii buu ka sii waday markuu xajku dhammaaday, mar inantuna ma inankuna hadhow markuu imtixaanku dhammaado ka sii wadayaan sheekadooda. ilaahay toobadiisa kaftan ma gasho,
lagumana ciyaaro waa amar lagu siiyey tuubu baa lagu yihi ila allah yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuha ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo qur-aanka anoo og inuu waqtigu isgurayo salaada duhur ayna daba taagan tahay aan jecelahay inaynu ka soconno degdeg meelo badan buu ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhiirigeliya inaynu toobad keenno ilaahay wuxuu yihi ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayh markuu sheegay dad qaar ka soo hadlay istithnaa buu ka reebay dad buu ka reebay wuxuu yidhi kuwa toobad keenay ee ka noqday ee islaax la yimi kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u toobad keenaya buu ku sheegay qur-aanka faman taaba min bacdi dulmihi buu yihi waa qofka toobad keena markuu dembi ku dhacay ka bacdi dembi waa lagu wada dhaca waynu soo qirana dembi waa lagu wada dhaca mid yarya mid weynba waynu ku dhacna laakiin ilaahay wuxuu yidhi faman taaba min bacdi dulmi markuu dulmi uu ku dhacay qofka ka toobad keena wa aslaxa oo markaana camal hagaagsanoo saalixa la yimaada fa ina allaha yatuubu calayh ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu u toobadda u ka aqbalo soo ma ilaahay been miyuu sheego macaad allah ilaahay kuma kaftamo arrimahan war dembi baad gashay soo ma ha macasiyad baad ku dhacday ha waan ogahay bini aadan daciifa baa tahay anaa ku abuurtay laakiin waxaan kaa doonayaa inaad toobadda aad la timaadid ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waxaan kala doonayaa inaan idiin sheego dembigaad ku jirtid iyo kii aad ku dhacday ha weynaysanin hays odhanin ha weynaysanin qalad iga fahmi hays odhanin madihid rajo ha ka quusanin naftaada ha ka quusanin raxmadda ilaahay ha ka quusanin waayo dembiyadan aynu akhriyeyno oo dhan iyo axkaama shariica dadkaa fadli badna oo iga fadli badna ayaa ku dhacay yaa zinaysay saxaabadii nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam yaa khamriga cabay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa waxxaday saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam miyaan ka fadli badannahay maya dembi wara kugu soo dhacaba hadday kiiba noqoto yacnii raggii xamani caaisha radia allahu canha ee la karbaashay iyo dumarkii rag de waxa ahayn mu'miniin bay ahayn saxaabada ahayn marka marka dembi ku dhacdid shaydaanku iyuu kaa xidhin raxmadda ilaahay yuu bac yar kugu xidhanin yuu ku odhanin iska sii wado ogsoonow qofkaa fadli badnaa ayaa dembigaa ku dhacay dembi ku dhacay ilaahayna uga toobad keenay sheekaa jirtay uu ka hadlay cabdullaahi ibnu cumar uu qeyb kaga hadlay cabdullaahi ibnu cabbaas isagu qeyb kaga hadlay imaam albukhaarina meel ka soo wariyey dhowr qisaa jira ku saabsan aayaddan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmati illah cabdullaahi ibnu cumar waxaan ka soo wariyey aabbahay yacni cumar bin khaaab wuxuu yihi annakoo saddexa ayaanu heshiinay maxaanu ku heshiinay inaan wada hijroonno nebigu hijrada wuu yidhi madiina inaloo furay waraynu qaxno way heshiiyeen saddexdaasi waxay ahaayeen cayaash bin abi rabiic iyo hishaam bin caas bin waa'il iyo cumar bin khaaab waxay ku heshiiyeen war yaadheen war waynala arka waa aragtaano xaalada sida ta waa ogtihiin waynala ugaadhsanayaa meel ma gaadhi karo ka baxa waa la tirsanayaa waa la ogyahay ka la qabto waa la garaacayaa war aynu caawa ku ballanno halkaa meel bay qabsadeen waxay yidhaahdeen ninka la waayo waqtigaynu ballannay ha laga tago ha laga tago cumar bin khaaab radia allahu canhu iyo nin kala meeshii yimi ninkii hishaam bin caas bin waa'il ayaa la waayay war ninkii meel aynu ka soconno ninkii baa la garaacay ila quraysh buu ku hadhay nebi maxamed meeshii ma joogo cumar ma joogo xamse ma joogo meeshii cidii ma joogto waa la garaacay ka noqdo diintan diintii nebi maxamed buu ka gaaloobay sala allahu calayhi wasalam markuu gaaloobay wuxuu yidhi anigu diinta waan ka noqday cumar bin khaaab markaa wuxuu yidhi
waxa aan ku qanacsanaa inaanu ninkan ilaahay toobad dambe ka aqbalaynin, qof xaqii arkay oo maqlay nebiga sallallahu calayhi wasalam, oo qur'aankii dhegaystay, oo xaqiiqadii fahmay, oo haddana gaalnimo ku noqday, ilaahay kama aqbalay yuu yidhi. Wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay marka, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmati illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wuxuu yidhi judhi baan warqad baan soo qaatay, yaqalin waan qoray, waan u diray ninkan ka quusay, isaguna qudhiisu quustay, waan u diray ninkii. Marka warqadii gaadhay wuxuu yidhi hishaam, marka warqadii aan helay waan fahmi waayey, talo maxaa looga jeedaa, talo xikmaddu waa maxay aayaddu? Ilaahayow ifahamsii aayadda, ilaahayow ifahamsii. Wuxuu yidhi markaan saan fahmay inaan aniga lay jeedo, awrkaygii baan ku soo dhacay, waxaan yimi Madiina nebiga sallallahu calayhi wasalam. Qolo kalena waxay sheegaysaa qaar gaalo ah hablahoodii bay soo aaseen, khamri bay soo cabbeen, dumar bay rag bay soo laayeen, xoolay soo dhaceen, sanamay caabidi jireen. Nebiga wuxuu yidhi, nebi Maxamedow, waxaanad sheegaysaa waa diin qurux badan, laakiin dembiyadan aan xambaarsannahay u malayn mayno qaar ay shahaadadu maydhaso. ilaahay markaa soo dejiyo kama fi lbukhaari, wuxuu yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmati illah. waxaan jecelahay anoo waqtiga ogeyn isgurayo inaan tusaale kale tan iska siiyo, inaan dembiga la weynaysan, toobadana laga quusan. nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam fii sunani tirmidi min xadiis cabdullahi bni cumar radia allahu canhu, nin baa jiray baa la yidhi, la odhan jiray alkif, ninkani dembi bini aadan uu ku dhaco oo aanu ku dhicin ma jiro. dembi aanu bini aadan ku dhici karo oo aanu ninkani samaynin ma jiro. dembi walba wax walba wuu soo dhameeyey. waxaan ihanaa ninkani waa playboy iyo wuu soo tuntay iyo waa lover iyo waxaasaa la yidhahda moogtay af-soomaaliga. marka ninku waa markuu beesha soo gubo, markuu meel walba ka dhaco, ninkani waa cankaa. ninkii marka gabadh buu kiraystay, gabadh buu yidhi caawa waynu tumanaynaa, waa ninkii adiga. gabadhii markaa lacag buu siiyey, markuu u diyaar garoobay inay macsiyadii ay sameeyaan aana cidi u dhaxaynin, maryihii waa la dhigtay, hayteleka buu ku yidhi ayadii iyo wax walba. markuu halkaa ayay gabadhii ay baroortay, way oyday, maxaa ku dhacay buu, maxaad ka oysay, miyaan ku qasbay, soo lacag kumaan siinin. haabayta laakiin xaajad bay i geysay, weligeed dembigan kale maan samaynin. gabadh shariifad oo caafifad ahayd laakiin danba kaliftay. waxaanan weligeed maan samaynin, fatarahan weligeed maan samaynin, ee danbay kaliftay. markaasuu yidhi intuu isku noqday buu yidhi, maadoo sidaas ayaa taa gartay ana waan garan waayay, maan ka kac buu yidhi meesha. way kacday, way iska tagtay, lacagtana way qaadatay, ilaahay waan ku toobadkeena buu yidhi. laakiin maxaa dhacay? malakal mowt baa yimi, naftii baa laga qaaday. dadku maxay u yaqaanaan? waa nin caasiya, waa khamri iyo dumar iyo maribo iyo wax walba. toobadna wuu ilaahay wuu keenay. nebiguna wuxuu inoo sheegay inay nahay shuhadaa allahi fi lard, waxaynu ku hadalo markhaatiyaan ilaahay waynu u nahay. waaki waa garansay labadii nin ee jinaasadii nebigae saxaabadoo fadhiyaan ayaa meyd baa soo maray, way ammaaneen, wallahi wuu tukan jiray, wallahi caynka wajabad buu yidhi, way u waajibtay. mid kalaa soo maray jinaasad kale, nacdal baa lagu garaacay, bilaa macnu ahaa, dambiiluu ahaa, tuug buu ahaa, kanna waa wajabad buu yidhi. maxaad ka hadlaysaa war yaa rasuulallah, te kii horena waa ammaanteen buu yidhi, ammaantiinaasu ilaahay u qiray, kii kale waa caydeen, caydaasu ilaahay u qiray, minna waa ahli janna minna waa ahli naar. ninkan markaa maxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin caasiya? siduu ilaahay bal eeg subxaana nicmat allah, siduu ilaahay subxaanahu watacaala yarfacu sha'na albaabka, ayuu ilaahay ugu qoray ina allaha qad ghafara likif, ilaahay wuu u toobad keenay radia allahu anhu, habeenkaas u dhinta. waxaan leeyahay marka dembiga intuu doono ha leekaado, waxaa ka xoog weyn oo ka weyn oo ka culus raxmadda ilaahay subxaanahu watacaala. falaa tayasu walaa taqnatu min raxmati illah. mid baa laakiin jirta,
innagoo og inuu ilaahay raxiim yahay, inuu ghafuur uu yahay, inuu dembiga dhaafo, inuu innaka yani ninkii gabay wuxuu yidhi yani ana alladhi ughliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tanduruni subxaana allah. Wuxuu ruhu aniga ma axlama allah, mar gabiga kusoo bilaabay, ma axlama allah cani xaysu amhalani waqad tamaadaytu fi dambi wayastu ana aladi ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu llahi. Ninkaas wuxuu yihi ilaahay sabar badanaa, ilaahay sabar badanaa, waxaasoo dembiyaan sameeya ima ceebeeyo ima fadeexadeeyo, wuu astura, waxaasoo dhan baan soo qasa cidhigima gaadhsiiyo, wuu isugaa. Waxaan leeyahay marka haddii ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, anaana isu sheegaya tan, idinku horeeya, haddii ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta ceebtaadiina aanu cid gaadhsiinin, adigiiyo anigina fursadii ina siiyey aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka gaadhno. waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala markay timaado cadaabtiisu iyo markay timaado intiqaamkiisu cid joojinaysaa ma jirto. afa amina ahla alqura, buu ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yaatiyahum buuri ba'su bayaatan wa hum naa'imuun. war ma waxay ahla alqura dadkan tuulooyinka degan ma waxay aamineen inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka ilaahay iyo ba'si ilaahay inuu u yimaado ayagoo iska horuda ama casriga ayagoo iska ciyaaraya, yani subaxdii ayagoo halkaa iska foofay caruurtii iyo dumarkii iyo shaqooyinkoodii ku foofay, oo ayay waxay filayaan, miyaanay filayn buu inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ba'sigiisu uu yimaado. aada baan u dadajinaya iskana raalli ahaada. nuqtada labaadan jecelay inaan yaro buunbuuni aan yaro balballaadhiyo waxa weeye inuu ilaahay jecel yahay toobad, inaad u toobad keentid ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. inuu addoon kan yar ee silica yani afrikaaniga kan yare mijaha yaryare ee asagu laa yanfac nafs walaa yadur haba isuma hayo, maca dalika addoonkaa yare ee fogaada firdhaday markuu soo noqdo ilaahay aada buu jecel yahay addoonkaa inuu u soo noqdo. waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam fi lbukhaari inuu yidhi إن الله كتب كتابا عنده فوق العرش. كتاب إلهي ميل بوكوك لوكو قري عرشك أي كسر ريسا وميل ورقة لجلي ودردار وكلا محاكو يال محاكو قران إن رحمتي سبقت غضب رحمة ديدو وحكت لي ريسا عرضيدا يعني إنه إلهي كون حريصة وكودن بالدافة أيو كتش عليا إنه كعدبه ما يفعل الله بعذابكم حكم حكم فلا ينهي نعذبه محو كفى إليه ما أنت عدين كل جنس كما حديث النبي صلى الله عليه وسلم كن جين يو إنس جين يو حوله جين يو ما وحول الله دين من السنة ما عندين إلهي من ضرر كرا وما يا إلهي من أنفع كرا وما يا مع ذلك إلهي سبحانه وتعالى وحي له رحمة ديدو وحي كسر دارين سا عرض إذا حديث كوا قرنا سان والشيخين النبي صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك في صحيح مسلم نكي لانكي نكي سعودي دانو أو سعودا أو سكس سعودا أما دائما دان هانو طمة تجارة دان سكس سعودا وانتدي سي يبيه سي أو صارتي ويوهري أو كوهري سين وحور عيبا قرن مين أو كودي وفر رضي وبحصدي وعرري وصحاري ماشي geed ku gabado meel uu harsado biyo uu cabbo daruur yar oo cadceeda u dhaxaysa ka qarisa cadceeda ma jirto. awrkii uu ka daba cari uu gaadhi waay, ila waa awr didayn wuu gaadhi waay, wuu qancay marka ninka wuu qancay, wuxuu yidhi dhimashadii halkan ku sug. geed buu iska hoos fadhiistay, meel yar buu iska helay, geedkii yar iska hoos fadhiistay, halkii isagoo malakalmood ku sugaya ayuu markuu indhaha kala furay wuxuu arkay xadhigii awrkiisoo soo laalaada wuu ku dhegay, awruu ka quustay ninkii malakalmoodka sugayey waxa u soo noqotay noloshiisa. farxaddii ayaa muxuu yidhi ilaahayow adiga addoonkaygiiya ana ilaahagii baanahay, yani waa kelmad aada u weyn. qaala akhtaa min shiddati alfarx, farxad aawadeed isku dhexdaatay qofku, mar mar isku dhexdaata farxad aawadeed
كلا جرو وين ده مهدي واحد كهاد لسه يعني نينك فرحد إنه رشي وكقو سوي إلهي من قرسي ما كسي إلهي وعدي جا إيه أضونا أنا وحنا إلهي نبي يقول مركب مورا ولا عقاب وحده أخطأ من شدة الفرح وإحنا ما نقول كذا نبي يقول حيولي فرحد ونينك سكو فرح أو كاه وصاهر وما أصون نقضي وح كون فرحد إلهي مركب أضون كيس أصون نقضي سبحان الله بل أوفر يا أضون كاجو أضون يا نفتنا نفسنا سي إلهي بكسي فرقنا أت فرد إلهي بكسي عافيماتك إلهي بكسي فرصة أن أتكون لجيسين نقف قرآن كوشك الشيخ محمود وهذا الكي إلهي لو مقشين أيه إلهي بكسي سمع أن أتكون لجيسين سيد إلهي بكسي مع ذلك مركز صون وقت التوبات كينتي أت بإلهي وفرح وفرحها مركز تاء وجادة وحين أجانا وكلا إن الباب كتوبض إلى يوم الدي إلى وقت مح لو جرب يسحب الباب كتوبض وكو مرك النفط وهل كان مرسه لفتا مرك مرسه الغرغرة الباب كتوبض ولا جاحد مرك يعني النفط واحد كصوب بحدا فراح كصوب إلى وذا ويصو صعته هل كان بس أنت الله إذا هذا مرت عرض يربود بوده مرك دشان هل كان سيقود دم بيسه لذلك البصر وحراعة نفط الرع الروح الرع أنت أصلا مركز البها صو مرسو توبدي ولا جاي لي مركز بوديها مرسو توبدي ولا جاي لي مركز النفط لحد صو مرسو توبدي ولا جاي لي مركز لكن لفتا أي صو قاردو أيال أورانيا وورد ما تنيكا ربي توبدي مركز ولا جاي لي ومركز كوباد مركز اللي بعضنا إذا طلعت الشمس من مغربها مركز على عدو كصو بحضو حاجة كبعض أنت كهر رئيسة عيد كوديدي كرتين الله سبحانه وتعالى التوبت كينتي متشرته فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين النبي يقول صلى الله عليه وسلم يقبل الله توبة أحدكم ما لم يغرق أنت نفترك قاعد أي الله سبحانه وتعالى وأقبل أبو يلي التوبة رأوا مقشين شروط التوبة إن اللي نكوع علينا ومرين ما يؤيني وحفل ذكو كرلين السوه لكن وحالد إن لايها انت هل كان فرد ذاي أنا يعني بدون كهر رأيه فرصة بينه هاي سنة مانت وحول أو أينو قفول أينو كل عنايبا أينو كالطوبات كيلا تاما بلنق هذه كرمانت أقدم بيده قاربة دم بيده من نوع صغيرة اللمم من نوع كبائر لكن علماء دي واحد هذين لا صغيرة مع الإصرار ولا كبيرة مع الاستغفار دين بيد قابلني والله عنك يعني أوف يرسو ضدك مرك حنت كبس وقد حنت وحل الديدة إن الغفو حكى الشيكتي حتى وحل الديدة إن الحربها كرو قادد هل كان ينفع عاشا صو مرسا خديجة يفاضم لكم فرديان وحدين عاشا حنتان نا أقل وكل هذا إن ده سرنا سرنا ياشا أي كرو تاجسة ما حال يقول ويل لكل همزة لومزة صورة لما كسر الدكتور واصل نيان واصل نيان وح قال كذا واصل نيان عائشة رضي الله عنها كمرك صفية مثلاً أي تري يا رسول الله بلاك وقابلت يعني وحولي كلمة بات اللي هذه بضل وطول لها ويقول بلاه بضل يعني حنت واحد هذا ما يعرضني وعيب يسمي سيد ما يعرض وحي تري بلاك لما قبر قابل قابي استعيك يرى يستي نبي نحوري تا أتسمي سي هذه ما أنت بدل لو توري لها بدل قرمي لها ترحبا قلي لها وحنا هي مركز دنوب ده منها هي رسانينا دم بيأد قشينا هوي نيسن وطوبت كينا عن وطوبت كينا إلهنا سبحانه وتعالى هاي النجاة أكبر وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.